مودida baraha gobolka Togdheer iyo jaamacadda Burcay ayaa iska kaashaday gurmad isku jira raashin iyo biyo iyo daryeel caafimaad oo ka kooban xoolo iyo dadka ay ka fulinayeen deegaanka Kal Khalifa oo ka tirsan gobolka Togdheer deeqdani oo koobsanaysa dhammaan raashinka oo dhameystiran oo ka kooban biyo sonkor daqiiq bariis saliid shaah madow timir caano iyo daryeel caafimaad oo lagu dabiibayo xoolaha iyo dadka oo ayaa ugu horreyntii waxa faahfaahin ka bixiyay deeqdan qaar ka mid ah gudida baraha gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta jaamacadda Burco waxaana hadalladoodii ka mid ah goobtan aanu joognay waa Kal Khalifa oo ka tirsan degmada Qoryaale in waa meeshii dadku ugu geeriyooday haraadka iyo gaajada ee qaarna markii ay arkeen duruufaha meesha ka jira ee ay biyo waayeen iyo baad isku daldaleen in anagoo ka tirsan guddida tabarucaadka abaaraha ee gobolka Togdheer waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa jaamacadda Burco oo qaylo dhaantii halkan aanu ka dirnay ka jawaabtay oo maanta halkan 200 oo qoys ugu keentay raashin isugu jira bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo caano iyo timir iyo saliid aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo dadaal ka samaysay iyo ciddii soo bixisay raashinka iyo cunnada ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro baanu leenahay in runtii baahi weyn baa bartan ka jirta ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga qaadi kara ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo naxariisto roobka inoo shubo inuu inaga saaro dhibaatada dadkaas waa dad aan baahidu Kal Khalifa kuma koobna waa mid ummadda saamaysay waa mid gobolkan Togdheer iyo gobollada bari ka xiga saamaysay qoladeena reer galbeedeena walaalaanahay waxaanu leenahay xagga galbeed wax iska geeya anagu insha allahu tacaala reer burcad anagu waanu tashanaynaaye talada annaga imika inoo taallaaye maadaama jawaabtii koowaad aanu burca ka hayno inta kalena insha allahu tacaala inta ilaahay subxaana wa tacaala faridkiisa keenayo waanu sii gurban doonaa marka insha allahu tacaala biyihiina waanu keenay raashinkii waanu keenay dawadii waanu keenay tiimkii caafimaadka aragtaan kii xanaanada xoolaha kii dhaqaatiirta ajaanib iyo soomaaliba waanu ka kooban hadda burco baaqan ay kasoo jawaabtay waxaa iska kaashaday ardayda jaamacadda macalimiinta asxaabta saaxiibada ay dibadda ku leedahay oo ajnabi iyo soomaaliba leh runtiina waa dowrkii koowaad ama waa kaalintii koowaad ee jaamacaddu bilowday waana mid ka mid a shaqadeeda ma aha oo keliya jaamacaddu in ay ku koobnaato waxbarashada sidaa la sheegay annaguna waxaanu hayn qayb ka mid ah jaamacadda Burco qaybtii dhakhaatiirta dadka runtii waqtigoo kulul aniga ku dheeraanaynin waxaanu isku daynay annaguna inaanu qiimeyno bal dadkan abaartu saamaysay ee waxay duunyee lahaayeen ay ku dhammaatay abaarta caafimaadkoodana inaanu eegno runtii dadka markanu eegnay yaryar iyo waaweynba waa dad aad u dhiban geesta kale gudoomiyaha degmada Qoryaale mudan Ebele oo goobjoog ahaa qaybinta deeqdan ayaa u mahadceliyay jaamacadda Burco iyo guddida abaaraha gobolka Togdheer waxaana hadalladiisi ka mid ahaa sida tan dadka jilicsan ee abaaruhu baabiiyeen oo aragtaan cuntadii ay u keeneen 200 oo qoys baa hadda ku fadhiya halkaa hortiina way naga aragna oo u baahnaa cuntada ay u keeneen cuntadaasoo ka kooban bariis daqiiq sonkor shaah madow timir caano sharaab nooc kasta ka kooban ayay halkaa ugu keeneen waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda Burco oo bixisay cuntadan horteeda taalla ee 200 ee qoys maanta ay ku noolaanayaan wayaasir cabdulaahi gaahin telefishka caalamiga Star TV Burco